no intention to violate any law whatsoever, and it's the last thing that I don't want to do. وحن هرتيدة كتوغن دونا بارك جيمين غوب تشوغا و لغو مغعبو غلوغ 19 مغالا دا فورس وارز كدبنا وحق صليا فرحاد نغون دونتا ان جيركي سو نفتو كباحدي كسو دا عدولكا ان بادن واو سو نولا وبلسة تنوا داماتكا وحن هم كوغو شيغي امتن وايو مجرد وحسيسي او ايقابان ايسانيغا ويدي ارميسكا هادي اي تاي تاني انصريات اي اهدي كالي One fan posted on their social media, I'm going to shoot Park Jimin with Glock 19 in September while he- Manta, waxaan ku soo qaadan doonaa barnaamijkeena maalinlaha. Shirkadda dilka lagu hanjabay Park Jimin ayaa waxay ka soo baxay Army iyo sida ay isu garab taageen fanaankooda. Sida uga baxsaday dilaga goobta showga, Jin oo sameeyay walis uu caawiyay saaxiibkii Park Jimin. Arrinta guriga lagu qabsaday Jimin xilli furaha gabi ahaanba laga wareegay guriga. kalena wareegeen qolyaha caymiska qaranka South Korea iyo weliba arrinta ay ka xumaadeen faniska kooxdu taasoo ay samaysay shirkadda Big Hit Entertainment intaas iyo qodobo kale oo xiiso leh oo laga yaabo inaan dabeyn ayaan kaga hadli doonaa clipkeena maanta balse ka hor waxaan idinka mahadcelinayaa sida quruxda badan aad loo falgashaan markasta muuqaaladeena idinkoo lay garaynaya subscribe dhahayo ku soo biiraya YouTube-keena Baldahab TV waxaan idin leeyahay waan idin ogahay midtaasi Basically, he trusted his company to handle the situation for him, only to find out. In at noqota idol, iyo fanaanku dayasho mudan dhanka K-popka ma aha wax sahlan. Waxaadna ka maraysaa dhaawac, tababar adag, iyo fashil badan oo ku soo wajaha. Waxaana yar, inta ku guuleysata inay si dhab ah u noqdaan geesiyaal laga dambeeyo, laguna tixgeliyo shaqadooda. Inta aynu aragnana sida kooxaha Blackpink, EXO, GOT7, TWICE, SHINee, STRAY KIDS iyo kooxaha ugu waaweyn ama uga awoodda badan dhanka iyo K-popka sida BTS-na waa kuwa ku guuleystay dhammaan bacaqabadahaas adag inay ka soo gudbaan kuna soo barmoosaan gabi ahaanba kaalmaha aadka u adag ee laga soo maro si aad u noqoto idol ama fanaan ee gabi ahaanba ka tirsan dhanka iyo K-popka. intaasi waxaan odhan karnaa keliya waa dhibka ay kala kulmaan gudaha shaqada balse waxaa jira marar kale cadaadisi uga yimaada dhanka dowladda South Korea iyadoo ka faa'iidaysanaysa qaladaadka yaryarka ay galaan fanaaniintu sida hadallada ka dhaca kooxaha oo ay ku ciqaabto deganaanshaha dalka sida guryaha ay ku leeyihiin oo ay ka qaado hanti iyo cashuur badan haddii aynay bixinin ama fulin sida ugu dhaqsaha badanna ay kala kulmaan cagajugleyn daran sida hadda ka hor ku dhacday Park Jimin oo maanta ku saabsan yahay barnaamijkeenna haddaba maxay tahay waxa ku dhacay xidiga iyo fanaanka kooxda BTS ninka lagu yeedho Park Jimin Music production and appearances dropped off but South Korean officials say BTS members would still be like Hopalkan iyo fanaanka Park Jimin ayaa gurigan ku iibsaday lacag dhan 4.7 milyan oo dollarka Mareykanka bishii saddexaad ee sanadka 2022 isagoo waliba tilmaamay inuu ku faraxsan yahay inuu ku haysta luxury iyo hanti muhiim ah oo sidan oo kale ah gudaha dalkaasi South Korea. Waxaana inta loog yahay lagu qiyaasaa hantida fanaankan celcelisaan wax ka badan 20 milyan oo dollarka Mareykanka. Haddaba, bishii May sanad 2022 saddex bilood kadib markuu iibsaday gurigan, ayay ahayd markii ay ku dhageen waliba si daran qolyaha caymiska qaranka South Korea iyagoo la wareegay furaha guriga kana gudbiyay ribodaad oo halis ah kadib markii ay sheegeen inaanu bixin lacagaha caymiska si la midna iska indhatiray fariimaha ay kabi ahaanba ugu soo direen emailka intaasoo qoriya ma aha xataa waxay tilmaameen inuu furay oo gabi ahaanba eegay waraaqaha dalacdayna wax kasta oo ku qoran balse gabi ahaanba uu iska indhatiray balse dhanka kale haddii aan ka eegnana Jimin wuxuu ku dooday inaanu fahmin waraaqahan inta ugu badanna shirkadda Big Hit u xil saaran tahay arrimaha cashuuraha iyo caymiska kooxda iyo fanaaniinta ka haysta dhanka iyo dowladda isagoo sii wata hadalkiisa ayaa waxa uu sheegay inay jiraan culaysi badan oo ka haysta dhanka bandhigyada kooxda BTS oo aan waxba kala socon waxaanay tilmaamayaan balse arrinka kama ay dhegaysan qolyihii caymisku waxaanay tilmaamayaan in tallaabo adag laga qaadi doono sharcigana la horgeyn doono taasoo walwal iyo confuse badan ku furtay ninka la yidhaahdo Park Jimin markan ayayna ahayd markii taageerayaasha gacanta fudud ee BTS Army ay hubka saareen shirkadda ka dambaysa kooxda ee Big Hit iyagoo ku tilmaamaya kuna eedaynaya inay yihiin qeyr al-mas'uul bilaa tixgelin ah oo aan ka war ahayn
dibka gabe han baso wajayo fanaaniintooda sida Park Jimin oo xanay shirkadii oo tul qaadan weysa ceebta ay meel kasta dhigayaan taageerayaasha kooxdu ay caqabadaha laga soo wajay fanaankooda lana soo gudbanaaday ninka leada Park Jimin oo xanay noqotay mid gara. Tan ayaana sababtay gabi ahaanba inay bixiyaan lacagaha ganaaxa ee la dul saaray guriga ninka leada Jimin ee apartmentiga qaaliga ah. Waxaana sheegeen qolyihii caymisku muddo kadib gabi ahaanba lacagaha inay bixisay shirkaddu haddana ay dhammaadeen wax kasta oo lagu haystay ninka layidhaahdo Jimin. Balse mar kale waxaa dhacay arrinka laga xumaaday kadib markii ay yidhaahdeen haddii arrintan oo kale dib u dhacdo waxaan qaadi doonaa tallaabo adag kana sii adag midii hore ee iska jira. Midan ayay cadaalad darro ku tilmaameen taageerayaasha kooxda iyo faniska qaaska ee ninka layidhaahdo Jimin, iyagoo yidhi midtani waa eedayn iyo dabagal toos ah ee haddii ay dembi ku hayaan ninkan ha xidhaan hana la xisaabtamaan, balse iyadoo aan dembi lagu haynin ma bannaana in lacaga jugleeyo. In this video right here, he removed BTS from his IG name and some fans are freaking out, but some are saying it's not worth the trouble. Some armies are just worried that...